بسم الله الرحمن الرحيم ان عشر رديني فصل كسيديدات كا او تحانها ها انو سعودي ان عطب كشانات بينو ربنا مانتا انو ارغنو عشر كيسا صدحات سي اه تحانها يسا مركا عشر كا عدولا سعوتو وحو كان نقونا يا عشر رديني هر او بحاي مركا كان لغو دارو عشر كي تضباد بو نقونا يا وحينو مركا كو اركينا سوغانتا هل غباي او مانتا وحا ايدين وبا كميد اه غباي اذا فصل كسيديدات عوان كيسان الليرادو ودوني وي gabaygaas abwaanka tirshay waxa la yiraahdaa Haaji Aadan Ahmed Hassan Haaji Aadan wuxuu ahaa nin muwaadin ah oo waxa weeye dilay ku runyay ragii hore kamid ah Haaji Aadan wuxuu ahaa nin gumeysiga aad u nabca waxa weeye dilay ku runyay ragii xornimada maanta inuu ku naloonayno u soo halgamay buuna qayb ka ahaa gabayadiisuna guubaabo iyo waxay isugu jireen dhirigelin inuu dadka dhirigeliyo oo ay ka xoroobaan hadii Ilaahay ku run yahay gumeystayaasha Haaji Aadan marka wuxuu dhashay magaalada Ceergaabo wuxuu ku dhashay 1864 dalka dibadiisuna wax ku soo bartay waxa uu hal gandheer u soo galay in aynu ka xorowno gumeystayaashii reer galbeedka Haaji Aadan waxa uu geeriyooday shantii bishii toddobaad 1986 isla magaaladii Ceergaabo buu ku geeriyooday gabaygii hadda aan rabno inaanu ka hadalnaa waa gabay waxa weeye ka hadlaya in gacmaha la isqabsado oo waxa weeye Ilaahay ku run yahay la midoobo Haaji Aadan marka taariikhdiisa haddeen wax yar iska xasuusino inkaani isaga oo 31 sano qiyaastii jira buu wuxuu ka tagay dalka dibaddiisuna u baxay waxbarasho buu aaday halkaas buu ku maqnaan jiray muddo adigu waxa weeye ku runyay 10 sano ah buu dalka ka maqnaa kadibna waxa uu soo laabtay xilligii dhaqdhaqaaqa gobernimadoonka SYL buu soo laabtay 1943 Haaji Aadan waxa uu ahaa nin aad u nasiib badan hoodo badan ayaan iyo hoodo iyo cawo iyo nasiib waa isla macne marka nin aad u nasiib badan buu ahaa sababtoo ah waxa la yiri isaga oo yar baa waxa qaatay libaax baa qaatay arlin waagaas wuxuu lahaa libaax libaaxii Ilaahay amarkiisa hadii uu qaatay waxa dhacday goortii uu la tagay oo muddo adigu inta ariga soofkiisa la dhaafay buu iska dhiga Ilaahay baa ka dhigay maan reerkoodiina wiil yar oo xalay libaax qaatay waxay siraadeen waa macsalaamay siraadeen marka Ilaahay baa iska tala saarsadeen kadibna gabar kale oo ari ood ka qaatay oo isla deegaankii ah baa waxay aragtay iyadoo arigeedii la joogata wiilka yarka oo waxa weeye Ilaahay ku run yahay dhiig baxay oo meesha yaalla kadibna waa ay qaaday gurigii bay ku celisay halkaasay ku baanatay muddo ka bacdina reerkoodii baa loo keenay nasiibka halkaa marka uu libaaxa kaga badbaaday abwaanku waa uu ahaa tan labaad oo hoodooyinkiisa ka mid ahayd ama nasiibkiisa ka mid ahayd waxa ka mid ahayd isaga oo marka 8 jir meelaha ah oo nin weyn adigu kuray ah oo reerku xeebta iyo meelaha joogo wuxuu sameeyay looxaan iyo alwaaxyo isku xireertay meesha biyaha ay ka laabtaan oo caarida abu wixiisii isku xireertay kadibna mawjadihii yar rakaa ay soo jabeeyay buu ku darsaday isagoo ciyaal weesan garanaysa moogta isagu waxa weeye hawsha kama daalan moogta 24 saac qoraxda markay soo baxdo ilaa markay dhacdo waa iska ciyaaraya marka dibindaabiyo iyo waxa ayagu ma arka qof weyn laakiin hadduu yiraahdo ciyaal baan la ciyaaraya maanta nafta ka dhacaysa marka nin iska dhalinyaraa buu ahaa kadibna mawjad bay u sii dhiibtay waxa weeye biyihii dambe oo laabanayay baa la tagay nacasalaam saasuu ku tagay reerkii marka hadhow ay meesha yimaadeen raadkii oo meesha waxa way xeebtii badi baa qaartay maca salaama laga tagay waa asaasi kaga tagay markii labaad waxaa dhacday marka niman waxa way badda ka ganacsan jiray oo carab iska ahaa meelahooda waxa way baraakiibtooda iska watay baa waxay arkeen wiilka yarka oo looxda waxa way dusheeda saaran kadibna waa ay qaateen iyagaa korsaday isagoo nin weyn oo marka kuray oo nimanka la shaqeeya baa nin kale oo reer guuraay iyo xeebta maraya oo xeebta degan baa wuxuu arkay wiilka Soomaaliga oo nimanka la joogay kadib hadday nimankii iswaraysteen wuxuu ku yiri wiilkan xagee baa ka keenteen markaasay waxay yiraahdeen wiilkan annaga kursanay adiga maxaa ka galay aduu hadii la ismaan dhaafay nimankii waa u dhaartay wuxuu yiri isoo wareejiyay wiilkan Soomaaliga waxay idinka madalay ninkii isagoo markay isaga la joogaa gabadha habariirtiisa baa aqoontay isagoo ciyaalkooda la joogay maantii dambe kaasay waxay tiri wareeyo ninkan waa weynay intaas oo sano naga maqnaaye xagee baa wiilkan ka heshay markaasuu yiri xoolo waa inaad bixisaanin baadifada maadaama anigu aan hal gandheer u galay oo waxa weeye nimankii waxa weeye dilay ku runyay haystay aan ka soo badbaadiyay baadifada marka waxa weeye marka xoolo ka baxsadaan qofka xoolaha ku soo helay xoolaha aad markaa siiso ninka ninkii xooluhu marka ka qaatay reerkii markaasna saas uu ku soo badbaadiyay hooyooyinkiisa waxa kaloo ka mid ahaa abwaanka dee cimri dheer baa ilaahay siiyay oo
sida taariikhda meesha inoo ka muuqata 1862 ilaa 1986 waxa u dhaxeeya waqti aad u dheer baa u dhaxeeya amriga Ilaahay waa u barakeeyay marka taasna waxay ahayd mid ayaankiisa ama nasiibkiisa ka mid ah xaajiga marka gabaygiisan baan rabnaa marka inaynu u tagno gabaygan waxa weydiin lahaa ku run yahay baan rabnaa inaynu marka isla aragno bal sida uu abwaanku u sheegay abwaanka gabaygiisa waxa uu ku bilaabay dubka kala tagane haybta waa isugu tegaynaye cilmi maaha ka tabar badniyo tir biraanahaye nimbatiisu way dhimaantaho toya beel ma lehe tabantaaba la iscaawiyaa watu waajiba dhibtu waxay ka timi uumiyaha tirada weyngaaray tiscin gaaja laysaa jiro toban dheergayaane kuwaasoo wuxuu loo taray tahay aqoontiye mar haddii cadliga laga tago la isdhexgaalin waayo inay nabaadi taam noqoto waatu aan la egeyn wey qaybtaas marka wuxuu sheegayaa abwaanku in la isku tiirsanaado oo dadka waxa weeye ciddii wax haysataa ay dadka kale gargaadho oo gacanta la isqabsado baa horumar lagu gaaray haddii laakiin ninkii xoogaa haystaana uu xoogaagiisa isku filaysiiyo kii kale waxa weeye baahan oo la soomaali ah oo waxa weeye la diin ah oo baktiyana uusan gacan siin waxay noqonaysaa isagana marka in gurigiisa loogu soo galo marka in la iscaawiyaa waxa ku jirta nolosha iyo waxa weeye dilay ku run yahay cilmiga la sheegayay waa in aad miskiinkana caawisid waxa weeye dilay ku run yahay aadna gacan qabato wixii u baahan yahay markaas aad waxa weeye tala iyo tusaale miday doontaa noqotee aad gacan ka siiso way abwaanku warka wuxuu yiri dubka kala tagane haybta waa isugu tageynaa waxa weeye dad kala fog inagu ma idni xoogaa dadku maqaar ahaan waa kala duwanaan karaan gobol ahaan waa ku kala waxa weeye xoogaa meel kale ku kala noolaan karaan laakiin dee waxaan isla nahay soomaali baynu isla nahay waxa weeye dad islaama isla nahay hal af baynu leenahay ilaah baynu leenahay hal qeyb baynu leenahay dad kale tagaya marka inagu ma idni wuxuu yiri marka cilmi maaha kaa tabarbadni oo tiir biranahay cilmiga waxaa la yidhaahdaa marka waxaa ma aan buu yidhi awood ugu faanto uu yidhi walaalka maaha cilmi laakiin wixii ahay muxuu yahay waa uu soo wadaayo wuxuu yidhi ninba tiisu way dhimantaho tooya beel male war isku filaansho ma jiro buu yidhi maanta haddii aad xoogaa haysato ama aad caafimaad qabto weli waa baahanta marka wuxuu yidhi cilmiga wakan baytkan buu ku sheegay wuxuu yidhi tabantaaba la iscaawiyaa waatu waajiba e dhibtu waxay ka timi uumiyaha tirada weyn gaaray waayadii hore marka waayadii hore dadku ay yaraayeen awrgaadi celisay waxaa la isu celin jiray waa la iscaawin jiray laakiin hadda dadkii baa farabatay oo waxa weye nin walba ay xoogaagii marka uu haystay wuxuu shibtiisu u gala marka lama rabo waxaa la rabaa waxa ilaahay marka wax kaa siiyey maanta intii aa cunto iyo intii aa la baxdo baa ku leedahay waxa kale iyagoo taagan baa ka dhaqaaqaysa marka waa inaad wax la baxdi marka wuxuu yidhi 90 gaaja laysaa jiro 10 dhergayaane kuwaasoo wuxuu loo taray tahay aqoontii abwaanka aqoonka wuxuu ku macneeyey inay tahay kuwa masaakiinta in gacan la qabto oo la gargaaro taasaa waxa weeye cilmiga ah wuxuu yidhi beytka ku xiga mar haddii cadliga laga tago la isdhexgelin waay laba ereyba meesha marka ku jira cadligaas meesha wuxuu ugu jiraa sinaantii waa cadaaladii iyo tixgelin tixgelintuna waa kala dameynta inay dadku kala dameeyaan oo la isixtiraamo marka wuxuu yidhi haddii cadaaladdu meesha ka baxdo cid isdhexgelinaysa iyo cid kala dameynaysa midna ma jirayso wuxuu yidhi marka hadday labadaasi meesha ka baxaanna inay nabadi taam noqoto waa tu aan la eegay nabad iyo xasilooni inaynu ku naaloonaay eegi mayno haddaynu cadaaladda ka boodno ilaa kala dameyntii markaa meesha ka baxaysa marka ardayda waxaan rabaa erayada hoosta ka xariiqan in aad buugaaga ku qorato kadibna macnahooda marka aad qorato ereyga ugu horeeya waa dubka ereyga ku xiga waa cilmi ereyga ku xiga waa tamar ereyga ku xiga waa tooyo beel tabantaabo baa ku xiga uumiyaha ku xiga 90 baa ku xiga cadliga baa ku xiga tixgelin baa ku xigta taam baa ugu dambeeya erayadaa marka meesha ku qoran goortaa qorato dubku wuxuu la macno yahay maqaarka cilmina waa aqoon tamar waa awood tooyo beel waa isku filaansho tabantaabo waa kaalmo ama in la iscaawiyo uumiyaha waa ummadda ama dadka badan 90 waa erey carabi tiro carabi ah marka waa 90 cadliga cadaaladda bay marka meesha ugu jirtaa marka iyadana waxay ku qoraysaa sinaanta tixgelintu waa kala dameyn taamna waa dhammaansho ama xasilooni inay wax kuu dhammaystirmaan ama deganaasho
waxa ku xiga qaybta kale oo gabayga wuxuu yiri sawariikh nin taabiyo ninkii torri biira haysta nin batu awooda baa dil waa isugu tegayaane naftu waa tuqura oo ma jiro tajir haarayaye tusbax weeye gees laga furo togis waa dara gantaalaha tamuumiyo sunta turista u dhowe haydarajinka ku tumaan tacabkii insaane taariikhda weyniyo cilmaata ka baabi wuxuu yidhi marka halkaas sawaariikh nin taabiyo ninkii toori bira haysta toorayda waa taqaanaa waa baasha reer miyigu ayalkaa ku xirtaa iyo ninka sawaariikhda gantaalada noocaas haysta labaduba wuxuu yidhi ninkii awoodo nin walba tuu haysto wuxuu yidhi dil waa isugu tegaya haddaad toorey wax ku dishana waxbaa dishay dee markaa haddii aad sawaariikh wax ku dishana waxbaa dishay mar walba waxa weeye agoonka wuxuu yidhi labadoodu dil way isugu tegayaan naftuna wuxuu yidhi waa tuqoro oo ma jiro taajir haraya warrin la dhaafayo ma jirto meesha nin walba waa dhimanay xoogaa baan haystaa iyo nin dhallinyaraa baan ahay iyo nin oday oo abwaanaha layga xishooday iyo waxaa malakamood kuma yaqaan taadu markay gasho waa dhimanaysaa tusbax buu markaa abwaanku soo qaatay wuxuu yidhi tusbax weeye gees laga furo toog is wada raac toog marka maxay meesha ugu jirtaa mar bay meesha ugu jirtaa eebel waa tuurtay anuu tahay adiguna toogtaadii baa hadhayahay qaabkaas kale marka wuxuu yidhi mar bay isa soo wada raacaya haddii marka tusbaxa tusaale ahaan marka aynu sawirkiis oo kale aynu muujino tusbaxu saas oo kale markuu samaysan yahay raatib buu leeyahay soo maa kaas marka haddii halkaa qofka jooga ay tiisa soo gasho dadkaasina ay ka sokeeyaan la odhan mayo kuwaa halalaaya iyagaa ka sokeeya kaa haladaya lama odhanayo meeshaada lagugu imaanaya marka tusbixii marka haddii halkaa aynu ka furno duntii aynu goyno saasaa laisu wada raacaya marka marka wuxuu leeyahay tusbax weeye gees laga furo toog is wada raaci buu leeyahy gantaalaha tamuumiyo suntaa tuurista u dhow gantaaluhu ridada dheera tamuumka ereyga ahi waa erey orod ah moogta xawaare dheer buu ku soconaya suntuna waa garanaysaa iyaduna marka wuxuu yidhi hadday sawaariikhdii rido iyo waxa weye tooreydii aan barbar dhigno gantaalaha iyo sunta kuwan baa markaa labadooda iyagaa tuurist u dhow hadday noqoto haydarajiinkaa ku tuman buu yidhi tacabkii insaan wixii marka horumar lasoo gaaray oo waxa weyedila ku reeya lasoo socday tusaale ahaan caalamka markii aad aragto waxaa arkaysaa dabaqyo aada u dheerdheer oo waxa weeye dhisan iyo kuwo gaagaaban qaabkaaso kale taa marka horumarkan iyo ilbaxnimadaan la gaaray haddii aan la tashan oo waxa weeye aan nidaam iyo sharci loo dejin dee waxaasoo dhan waxa weeye hadhow marka la dagaalamo xabadaha iyo waxa weeye sawaariikhda iyo waxa weye atomi nuclear bomka iyo waxaa la isku ridaya dhulkay dhigaya marka kadibna waxaa markaa meesha ka dhalanaya in laiska calaacalo marka ilaa waxa weye tacabkii iyo wixii la dhistay iyo wixii dila ku runyay waa laga tashan waaye waa la burburiyey marka ereyada halkan inay ku qoran iyagana oo araba inaa qorato waxaa ka mid a sawaariikhda toori toog tamuum iyo tacab marka sawaariikhdu maxay noqonaysaa sawaariikhdu waa gantaalihii bay noqonaysaa tooraydana waa garanaysaa waa ablay ama waxa weeye bilaawe bahaasha waxa weeye qalabka raggu ay xirtaan ah toogtu waxay noqonaysaa mar bay noqonaysaa ama fursad bay markaa noqonaysaa tamuum waa nooc orodka ka mida wey ninkii odaga ahaa waa tuu odhan jiray tu alifka oo dhacay hurdada tow ka soo iray tamuumkii baan ku imi meel jinoon laysta madinayn marka waa nooc waa qayb orodkii ka mid ah tacabkuna marka wuxuu noqonayaa hantidii marka ummaddu ay lahayd bay noqonaysaa markaanaas waa hanti waxaa ku xiga marka qaybta u dambaysa gabayga wuxuu yidhi marka marka ay xadaaradii tagtee la istixgaalin waayo ee boqolka tobankii haraatuna awood waayo tii iyo mugda lagu dambayntii la soo maro sharkaataa begelin khayrna waa tala kaarahaye xilma taabin nimankii wakhtiga taabka buuxsaday ummaddii timaadaana watay nacaladayaani allowya dhib waxaa loo tabcaday sama ku tagiir wuxuu yidhi mar hadday xadaaradii tagtee la istixgelin waayo xadaaraddu waa ilbaxnimadii aynu iyo horumarkii ummaddu ay gaadhay xadaaraddii marka la burburi ila tixgelintii iyo kala dambayntii cadaaladdii baa meesha ka baxay soo ma boqolka tobankii haraatuna awood waaye midna awood waa waaye boqolkii dadkii marka boqol bay ahaayeen toban baa ka soo haray sagaashankii kale nabadii bay ahaayeen waatay gaajada iyo fakhriga iyo waxa weye dila kuuranaya ay baabi'iye tobankii soo haray iyagiina waxa la awood waa waaye macasanaan ilaa waxa weye kala dambayntii iyo tixgelintii iyo in layska garab qabtaa meesha ka baxay maxaa markaa halkaa ka soo baxaya tiih iyo mugdaa lagu dambayn tii lasoo maray buy mugdigu waa garanaysaa waa habeen tiihuna muxuu noqonaya calaacal buu noqonaya xadaaradduna waa ilbaxnimo tuna midna bay meesha ugu jidhaa iyaduna
wuxuu yiri marka sharkaa taaba gelin khayrna waa taa la kaarahay. Maxaa dhaqan gelaya? Sharkii baa dhaqan gelaya, khayrkiina waxa weeye waa laga carar. Waxaa marka soo haray xil ma taabin nimankii waqtiga taabka buuxsaday, ninkii xilliga wax tabcaday ama qaabka noocaasoo kaleta u fekerayey, waxa weeye wax xil ah iyo mas-uuliyad uu isa saaray iyo horumar uu gaaray midna ma jirtu leeyahay. Ummaddii ka dambayso hadhow timaadaana waa nacladaya, inkaari kugu dhacday bay leeyihiin, balaaya kula tagto, jiilkii naga horreeyey wax burburiyey, habaar bay halkaa kula fadhiisanaya. Marka adduun iyo aakhiraba hee kuma la imaanaysa. Marka abwaanka beytka ugu dambeeya oo gabaygiisa wuxuu yidhi allow yaa dhib waxa loo tabcaday sama ku taageera. Samuhu marka waa wanaag. Haddii marka wuxuu yidhi wanaag wuxuu yidhi laga dhigi lahaa arrintaas, waxay noqonaysaa waa la fududaan lahaa arrintu, waxay noqon lahayd horumar baa la gaari lahaa. Haddii waxa baabahda la isaga dhigayo oo la isku baabi'inayo dhanka wanaaga looga faa'iidaysan lahaa, waxa weeye horumar baynu gaari lahayn. Ummadaha marka waxa weeye dilay ku run yahay horumar baynu gaari lahayn. Ummad kasta oo marka isku tashi gaadhaya waa aragtay aad bay u horumardhaa. Ummad kasta oo iyadu isfiirsato oo isu baabi'isaana waxay ku dhamaysaa marka calaacalkaas iyo mugdigaasi ku dhamaynaysa. Waayahay gabayga marka layligiisa su'aalaha kan baa ugu horreeya ka warceli baa la yiri weydiimaha hoose, yaa gabayga curiyey ama yaa gabayga tiriyey, sheeg nooca gabayga, xaggee ku dhashay gabyaagu, sheeg sannadkii uu dhintay, maxaa ka mid ahaa hoodooyinkii gabyaaga, imise jiray gabyaagu markii uu dhintay, qor beytka abwaanku uu ku xusay hee in la iskaalmeeyo. Marka lambarka lixaad oo kale waxa lay imise jiray abwaanku markii uu dhintay. Abwaanka haddaad taariikhdii uu dhashay haysato, tii uu dhintayna a haysato, labada taariikhood baad markaa kala jaraanaysaa. Halkaasa waxaa kaaga soo baxaya inta abwaanku uu jiray. Waxa weeye qaybta u dambaysana waa tan. Qor baa lagu yiri macnaha erayadan hoose. Taajir maxaa laga wadaa? Macnaha erayga taajir baa sheegaysaa, tiih baa sheegaysaa macnihiisa, same maxaa laga wadaa ama samaan, uumiyaha, tooyabeel, dubka. Erayadaasina waxaa la rabaa inaad macnayso iyagana. Halkaas waa casharka inuu kaga yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.